sanadihi aynu ka soo gudubnay waxaa sii xoogaysanayay dareenka ka jira guud ahaanba waddamada reer galbeedka ee lagu fogeynayo dadka muslimiinta, waxaana arrimahaasi keenay ismaandhaaf loo arko inuu u dhexeeyo waddamada reer galbeedka iyo qaybo ka mida dadka muslimiinta. Waxaa dhinaca kalena batay weerarada argagixisada ee ay geysanayaan qaar ka mida dadka muslimiinta ee ku nool isla waddamadaasi. Haddaba dalka Maraykanka gaar ahaan waxaa dareenkaasi uu sii xoogaystay intii talada waddankan ay la wareegtay dowladda madaxda uu ka yahay madaxweyne Trump. Waxaa haddaba barnaamijkan aanu isku weydiinaynaa kaalinta muslimiintu ay kaga jiraan bulshada dalka Maraykanka iyo awoodda dhaqaale gaar ahaan ay leeyihiin iyo saameynta dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha kale la midka. arrimahaasi iyo arrimo kaleba haddaba waxaan ka wareysanayaa Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Martin, oo ah aqoonyahan ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Mustafa, ku soo dhow telefishinka Universe. Waad mahadsantay Cabdisalaam. Arrimaha aan hordhaca barnaamijka ku sheegay, haddii aynu kala qaadno horta tira ahaan muslimiintu intay leegbay ka noqonayaan bulshada dalka Maraykanka? Waxay ka noqonayaan tira ahaan muslimiinta ku nool dalka Maraykanka qiyaastii 7 million oo qof. Waxaa kaloo la ogyahay in nambarkaasi uu yahay nambar aad u yar markii la xaqiijiyey, laakiin haddii la isku wada kiciyo dhaatooyin badan amba xogag badan oo la soo ururiyey, waxaa laga yaabaa inay gaarayaan ilaa 7 million oo qof muslimiinta Maraykanka. Dadkaasi markaa dabcan waxay u badan yihiin soo maaha dadka ka soo haajiray ama ka soo jeeda waddamada kale muslimiinta? Waa qayb ka mid a muslimiinta Maraykanka ku degan dadkaasi, laakiin Cabdisalaano, waxa weeyaan muslimiinta Maraykanka waxay u badan yihiin horta dadka la yihahda African Americanka. 30% waa dadka la yihahda African Americanka. African Americanka ama dadka madow oo iyagu taariikh ahaan deganaa waddankan oo ilaa slavery-gii deganaa ayaa ah dadka ugu badan ilaa waqtigii gumaysiga ayaa ah dadka ugu badan ee ah muslimiinta. Waxaa soo raaca dad kale oo iyagu 1965-kii yimi oo iyagu ka yimi waddamada carabta, laakiin muhaajiriintan dambe qaxootiga waa dadkii ugu dambeeyey muslimka ahay markaa yimi Maraykanka. Markaa muslimku wuxuu isugu jiraa qoomiyado badan, xilliyo kala jaadana way yimaadeen, waana dad ka kala yimi Yurub, Afrika, Aasiya, waana dad imanaya Maraykanka ilaa 200 sannadood ee ugu dambeeyey. Mararka qaarkood waxaa la oran karaa dadka muslimiinkii waa dadkii ugu horreeyay la bilaabay Amerikaba jiritaankeeda, markii laga soo qaaday dalalka sida qaar Maritania iyo magaalada waddamada Afrikaanka. Markaa muslimku waa dad taariikh ku leh dalka Maraykanka ilaa bilowgii ugu horreeyay ee Maraykanka unkankiisi. Markaa taariikhda muslimiinta iyo Maraykanku waa taariikh aad iyo aad u dheer. Waxaa la tilmaamay in masaajidkii ugu horreeyay Maraykan laga dhiso inka badan 100 sannadood ka hor la dhisay. Masaajidkaasi goormaa la dhisay, xaggee buu se ku yaalla? Masaajidka waxaa laga dhisay gobolka la yihaahdo Iowa, magaalada la yihaahdo Cedar ayaa laga dhisay. Waa masaajidkii ugu horreeyay ee muslimiintu dhisatay, waxaana loogu magac daray Mother of All Mosques. Waana masaajid aad iyo aad u qaaliya oo taariikhiya. Waxyaabaha mucjisada leh masaajidkaasi wuxuu leeyahay haddaad tagto in ka yar 200 guryaheenni caadiga markaad u eegto waa masaajid yar, laakiin taariikhdiisu aad iyo aad u weyntay. Waana masaajidkii ugu horreeyay ee abuuray ummaddii muslimiinta ahayd ee gobolka ku farcantay oo iminka aad iyo aad u badan oo u xoogaysatay. Waana masaajid ku muhiima taariikhda muslimiinta ee Maraykanka. Dareenkan ismaandhaafka ee u dhexeeya sidaan sheegay qaybo fara badan oo ka mida dadka muslimiinta iyo guud ahaan waddamada reer galbeedko hormuud u yahay Maraykanku, goormuu bilaabmay baad oran lahayd markaa, Mustafa? Horta waa su-aal wanaagsan. Dareenka taariikhdiisu way dheertay, maahana dareen cusub, laakiin waxaa laga dheehan karaa September 11 markii ay dhacday 1991 ee la duqeeyey New York, Twin Towers-ki daariyay ugu weynaa diyaaradaha lagu dhuftay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareen muslimiinta lagu nacayo, laakiin waxaa dareen laftigiisa u baahan tahay in historigiisa la eego. Dareenkaas markii uu dhacay, madaxweynihii ugu horreeyay Bush uu hadlay, khudbadii ugu horreeyay uu bixiyey wuxuu ka bixiyey halkii oo ka dhacay qaraxaasi, wuxuuna u sheegay ummadda Maraykanka inuu u yahay madaxweyne Maraykan oo dhan marka lagu daro dadka muslimiinta. Muslimiintuna aan ahayn dad si gaara loogu soo xi karo qaraxa noocana.
مهمنا أي تعدي لا إلان لي مريكان إيه وإذا تركي سي حرية ديسا إن لا إلان لي مسلم هذا يدتك هل كان دجن مركا درين كوتشري ونو كبعة ونو إسبدلا مركا درين كاسورت حلي كاس أيوة بالعمي إنك استو درين كان لمدي وهرو مريكا كوسو مري وأنا يوم مدرسة مالي دوجين واحد كده بير الهاربر برج الناجساكي يورشيما يدقين دتك جبانك درين كان أوكله ويسقون كحوق وين أيام مريكا كده عاي ويسقون رد عاي إن لأوروريا دتك إيجيات كها كاليفورنيا إلا دجناء تكساس لأوروريا كامل لقو جري مركا درين كاسو كاسو مدلا مدا أيوها مركا درين مدا مريكا كوي بدينهين وأنا إسبدران لكن كاس درين كمسلم كبرجاس أيو نجا نقول بالعمة ان مصطفى هدان سؤال كلا رنتا كاسي ويديو ان مصاحبا ان لا يلاحظو سيده كوغو موقتو ان مركي ميدوغي سوفيتو ميشا كبحي اي عالم كي وحا لو باهدي ان اوود كلا او تريقل بيتك اما مرايكانكا كوهر تاكتا دبادنا مركاس يسكو سو بحسد ان مسلمين تا iyo reegal beedko mareekanka hormuud uu ku yahay sida dad fara badan ay qabaan aad iyo aad waa qodob kamid ah markii call war ku dhamaaday in magaranaysa opposition party amba ka hortag xagga quwada mareekanka la helo laakiin taariikh badan amba dhacdooyin badan oo laftigeygu aanu soo joogay issue-ga maanta jira ee adduunka fundamental religionist-ka amba culadaha diinaha abuuraya waa issue of consumerism waa issue of ipsi amba xaalad amba waxa weyn baaci mushradan waa weyn adduunka furmay iyo baahidan loo qabo inay dadku wax kala iibsadaan ayaa wuxuu had iyo jeer kan inuu diintii geliyo dhaawac marka deeqto technology-ga kobcaya iyo dadkii alaab gadanaya iyo kobcitaanka mareekanka suuqyada ayaa waxa sii go'aya amba sii tafir go'aya waxyaabihii ummadu ay caabudu jirtay amba ay u lahayd dhaqan aasaas marka runtii haddii fundamentalist-ka hoose eegto ma aha diin is wajahaya waxa weyn technology-kan xawliga ku socda iyo dareenkii ummadu sii go'aya iyo consumerism-ki iibsiga adduunka oo iyaguna degdeg u badanaya ayaa wuxuu keenaya fundamental-ki dareenkii ummada inuu ka yarayo society-ga mareekanka waxyaabo hor kacaya waa iibka adduunka technology-ga adduunka marka runtii diinays haya ma aha waxa weyn waa technological improvement iyo system kale weeyaan waxa meesha ka jira in wadankan mareekanka waddankan mareekanka markaad si gaar ah u eegto warbaahinta oo kale kaalin intee le'eg way ka qaadataa in la abuuro sawir inta badan la sheegay inuu qaldan yahay oo muslimiinta ay ka bixiyaan horta miidiyaha communication-ku waa qayb dhan oo ka muhiima dee warbaahinta adduunka haddii war la sheegayo haddii wax la iibinayo laakiin miidiyuhu waa qayb ka mid ah in propaganda laga suurtageliyo adduunka gaar ahaan wadamada muslimka laakiin waxay ku xidhan tahay cabdisalaan oo haddan waddankan wuxuu qaatay xorriyadda miidiyaha miidiyuhuna way badan yihiin muslimiintu miidiya gaaray daawataa dadka conservative-ki miidiya gaaray daawadaan dadka americanka reer guuraagii waxay daawadaan miidiya gaara marka waxay ku xidhan tahay miidiya kasta isku si wax uma sheegto si gaarana wuxuu sheegtaa waxaana had iyo jeer tixgelinaysa dadkeeda iyada ku xidhan marka muslimiinta miidiyaheeda markii anagu aan eegnay inta badan waxay u badan yihiin wixii la oran jiray liberal media hadday noqoto CNBC MBC iyo CNN iyo magalasa public radio waxa weeye hay-adaha warbaahinta siyaasadahoodu ay qabow yihiin ama aanay xag jirka ahayn aanay xag jirka ahayn haddana kasoo horjeeda wixii la oran jiray ultra conservative kuwa midka ah ee adag amba conservative-ka mareykankuna wuxuu badan yahay dad iyaguna magaranaysa ah fundamentalist amba fundamentalist yaan oranay dad ku dhegan mareykannimada iyo civil liberty-ga iyo u dagaalankii abuuritaankii mareykanka kicintii british-ka taxation-ka dowladdu inaanay xoogaysan marka waxyaabahaas oo dhan ayaa had iyo jeer qaybtan muslimiinta ku xidhan iyana kasoo horjeeda marka miidiyihii waxaa hagaya had iyo jeer qoloba qoladii ay markaa ku xidhan tahay ayaa hagaysa marka ma la odhan karaa maadaama sida aad sheegtay warbaahintii ama la daawanayay ama la dhegaysanayay loogu kala duwan yahay bulshadii mareykanku iskama war haysaba bulshada mareykanku runtii iskama war haysa waxyaabaha mucjisada le mareykan markaad eegto lama oga waxaa degan mareykan 16 million oo qof oon waxna akhriyin waxna qorin waxaa jira dad aad iyo aad u badan maanta haddaad weydiiso madaxweynaha mareykanka haysta aan ogeynba inuu trump joogo marka mareykanku inta badan iskama warhayo education ahaan iskama warhayo gobol ahaan iskama warhayo degan ahaan iskama warhayo mareykanku waa dad kala wada jaada mareykanku waxaa soo gelaysa ilaa Hawaii ilaa Puerto Rico ilaa Islands aan waddankaba ku ool qaaradanba ku dhegsaneyn ayaa mareykanka ka mid ah marka isku wada aragti maaha laakiin wuxuu ka sameeyahay mareykanku waxa weeyaan qof walba halkiisu ku yahay American haddaad muslim tahay mareykan baa tahay haddaad spanish tahay mareykan baa tahay haddaad asian tahay mareykan baa tahay haddaad black tahay mareykan baa tahay laakiin marka
qof walba khidadiisa iyo experience-kiisa ayaa halkiisa kaga dhigaysa Mareykan marka waa meel aad u weyn oo iska warhayn weey en dadka muslimiinta aad ku sheegtay inay yihiin 10 milyan ee qof en waqtigan haadirka Mustafa en saameyn intee leg bay ku leeyeen bulshada Mareykanka haday noqoto dhinaca siyaasadda haday noqoto dhinaca dhaqaalaha haday noqoto dhinaca xirfadaha baawarka waxaanu kala qaadeynaa Cabdisalaam oo dhowr arimood mid waa mid siyaasadeed midna waa mid dhaqaale midna waa mid ummada dhexdeeda ay la noolaasho kula nool yihiin midna waxa weeyaan ta Mareykanka ugu danleeyay ah wixii loo jiray global economy sidaaba muslimiinta Mareykanka dani baawar kale u siin kartaa dalka Mareykanka iyagu gaaraya wadamada kale muslimka arintaas waa arin aad iyo aad u ballaaran waxaan ku horeynayaa ta dhaqaalaha purchasing power ka amba iibkooda guud ummada muslimiinta waxa lagu qiyaasay 500 iyo 5 iyo 10 billion oo dollar annual income ka lacagta shaqaalahaan u shaqeeyaan sanadkii waa 200 oo billion oo dollar dadka Mareykanka waxa weeyaan muslimiinta waa dadka ugu tacliinta badan marka noqoto MBAs soo 400 way dadka muslimiinta en marka la barbar dhigay yalla barbar dhigaya marka leey waa dadka ugu waxbarashada wanaagsan waxa loo barbar dhigaya dadka cadaanka waa 420 wixii ka baxa jaamacada dadka muslimiinta guud ahaan marka la isku kiciyana waa 440 way waa dadka ugu tacliinta badan leey way dadka muslimiinta waa dadka ugu dhaqaatiirta badan leey Mareykanka waa dadka ugu influential ka baran xagga noqoto technology ga amba IT ga magaalooyinka California oo kala sida Palo Alto iyo Silicon Valley dadka ugu badan 420 waa muslimiin dadka technology-ga gacanta ku haya ee waxaas oo Mareykanka soo saaray gacanta ku haya dhaqaatiirta ugu waaweyn marka hadii aad eegto xaqii suuqa dadka Mareykanka aad iyo aad ee muslimiinta ayay ugu dhiseen xaqa ciidamada hadda aad eegto 420 ayay noqonayaan dadka muslimiinta ee ku jira ciidanka ee u dagaalama ee dadka Mareykanka looyarradu waa sidoo kale marka waa dadka ugu tacliinta badan leh waana dadka ugu income ka sareeya dhaqaalaha dakhliga soo gala sanadkii waana dadka ugu influential ka badan leh marka noqoto muslimiinta adduunka oo dhan marka runtii guud ahaan muslimiinta waddankan waa dadka ugu caafimaadka badan waa dadka ugu dhaqaalaha badan waxay kale waliba sii dheeriyeen wixii loo oran jiray kaydka xagga lacagta marka loo eego 420 dadkii marka loo eego Mareykanka retire garoobay waxa retire goobay 220 milyan oo qof ayaa hawlgab noqday marka la eego dhaqaalaha haystaan qof kuro maanta 3-4 kun haysto oo Mareykanka degan inta badan ma jiro dadka kaydka muslimiinta marka la eego intaas waa labanlaabkoodi waa dad guryahoodi leh waa dad aan criminal noqon iyagu marka waa dad dhinac kastaad ka eegto runtii dhisan laakiin quruxda ummada muslimka ee degan halkan waxa weyn waa dad la oran karo American dream ka la sheegaba raaxada Mareykanka dadka ugu badan ku jira waa dadka muslimiinta weyn en ofka muslimka ama ha ku dhasho Mareykan ama ha ku barbaaro ee maanta ku nool wadankan en warwarka ugu weyn ee haysta maxaad ku tilmaamilay en faamiliyada hadda aad eegto su'aashaas su'aalo badan ba halka hoos imaraya taa ugu badan waxa weeye cultural exposure en sidee buu qofka muslimka u ilaalin karaa dhaqankiisa iyo diintiisa Mareykanku intaa kama soo horjeedo laakiin dadkii isbeddelka ku imanay qoyska iyo reerkii iyagoo diinta iyo dhaqankoodii raba ayaa dib ku keenay kara dibkaasna kama iman karo qofka muslimka iyo qofka Mareykanka wuxuu ka imanayaa muslimka dhexdiisi generational gap qofkii da'da ahaa ee gaboobayay ee halkan isagu age-kii hore yimay iyo caruurtii kobcaysay ayaa had iyo jeer inta badan friction xagga muslimiinta ka dhex jira taasna ma aha labadii qof ayaan is afgaranayna waxa ka mid ah luqadii ba ka mid ah technological-kii rabid oo ku socda oo xaggii Facebook iyo Twitter-ku ilmihii la qabsanayo generation-kii weynaa uu yar yahay sida uu isticmaal ahayn kaasa inta badan khatar ku haya xagga muslimiinta iyo luqadii oo ka sii go'aysa ilmihii Mareykanka marka issue-gaas ugu weyn oo qofka sida diintiisa loo ilaalin lahaa dhaqankiisa xagga muslimiinta laakiin xag kale oo barashar kale oo haysta dadka muslimiinta oo kala ma jiro en dhinaca siyaasadda markayno eegno Mustafa en waxa la tilmaamaa oo tusaale loo soo qaataa saameynta tusaale ahaan yuhuuddu kale ay ku leeyihiin en wadankan Mareykanka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba en muslimku maadaama sawirka aadka u wanaagsan aad ka bixisay en haddana uma dhawa la oran karaa soo maaha saameynta ay yuhuuddu leeyihiin Mareykanka ha horta waxa ay inta badan marka la eegayo xaggaas labada group ee la isbarbar dhigayo waa inaan horta fahamna meelaha iska kaashadaan iyo meelaha aan iska kaashan karin runtii waxaan doonayaa inaan ku sawiro horta Mareykanka waa multiple ethnic waa community waa qoomiyado isu yimi qoomiyadahaas marna way wada shaqeeyaan marna way kala shaqeeyaan marka waxa laga hadlayo consumer market multicultural consumer market marka laga hadlayo horta Spanish-ki madawgi Carabti Jewish-ki intaa way ku jiraan wadankan waa inaan fahannaa 2010 ka minority-ga dadka midabada kala leh
ayaa ka badnaanaya dadka kale cadaanka marka horta halkan waxa ka soo baxaya qoomiyado cusub oo isbedelaya intaana way isbedelaysa su-aashaadi haddaan dib ugu soo noqdo marka la isu eego yuhuudda amba israa'iilka iyo dadka muslimiinta runta badan inta badan qodobka la raadinaya waa wixii la oran jiray civic engagement amba is-abaabulka xagga siyaasadda marka waa inu haddana laba qodob oo kale sii fahna wixii la oran jiray judo christian oo ah biblical amba bibleka ummadda amba yuhuudda ay la timi tora waxay la timi iyada wixii la oran jiray advocacy advocacy-ga ah inagoo nana dacwa meeg dacwa waxa weeye iyagu waa dhaqankooda ku dhisantay xaggii kaniisadda iyo xaggii yuhuudina way isaga dhowyi marka waddankan waxay soo galeen iyagu iyagoon waddan lahayn oo muddo dheer bay joogeen dhowr boqol oo sannadood ayay joogeen marka xoog iyagu waxay saareen wixii la oran jiray siyaasadda waana dhisan yihiin 16 senator ay leeyihiin congresska way ku badan yihiin laakiin muslimiintu laftigeedu taas kama yara oo abaabul badan ayay jiraan muslimiinta waxyaabihi iska hortaagay iyaga waxaa ka mid a iyagu waxay leeyihiin laba iyo de waxay ku leeyihin dhowr iyo konton waddan ayay ku leeyihin adduunka muslimiintu marka influential badan wuxuu kaga socday iyaga wadamadoodii oo intii ay magaranaysaa wax tarayeen wadamadoodii dhaqankii gelinayeen ayaa muddo badan halkaa ka qaadatay laakiin waxaad oon kartaa mustaqbalka laftigooda dabyar ma shidayaan meelaha laakiin ay iska kaashadaan waxaa ka mid a markay noqoto in cod la bixiyo muslimiinta iyo isku yuhuuddu isku meel bay inta badan u footeeyeen footkooduna waa cod labadaba waa liberal ayay u footeeyeen obama haddaad eegto 77 yuhuuddu way footeysay muslimkuna 78 ayuu u footay marka meelaha qaarna way iskaashadaan meelaha qaarna way laakiin inta badan arrimaha iska kaashadaan waxaa loodhan karaa soo maaha wixii halisa ay kaga imanayso labada bulshaba tusaale ahaan qolyahan garabka midig siyaasadahooda ku fogaaday oo kale laakiin markay noqoto arrimaha kale caalamka iyo waxyaabaha dhacaya isku aragti kama aha soo maaha isku aragti kama aha laakiin waa inaad sii fahantaa marka hore waa inaad qeexda wacyo muslimka muslimka halkan markaad eegto 77 waa shiica 79 waxa weeye waa sunni muslims iyaga laftigooda muslimka wuu sii kala duwan yahay 76 waa eshiyaan 30 waa african american marka waxa weeye markii muslimkii laysku wada qaado inta badan sidaas maaha laakiin waxaynu ka hadlaynay waxa weye muslimkii ugu dambeeyey ee cusbaa iyo dadka israa'iilanka issuga markay noqoto global geopolitics isku mau codanayaan haddaad taasi eegto meelaha qaar way sii wada codayaan imikoo kale markay noqoto issue of israel iyo issue of palestine isku si uma wada arkaan laakiin issuga kasa uu horjeeda nucleerka issuga humanitarianka refugeega waxyaabahaasoo dhan philanthropiska waxyaabahaasoo dhan yuhuuddu international qeyb weyn ayay ka qaadataa marka meelo badan ay weli iska shabahaan wuu jiraa laakiin waxaa ka xoog badan intii miidiyaha ee aada loo soo saaray ee ahayd magaranaysa yuhuuddu inta badan waxay kasoo jeedaa muslim cabdisalaam waxaan kugu darayaa 79 dadka halkan muslimiinta waxa keenay waxa u badan waa christian iyo yuhuud lutheranka social serviceka catholic churchka presbyterian waxaasoo kaniisada ayaa soomaalida keenay inaad la socotayin kale mooyaane soo dadka ugu horreeyay u dooda markaad waddanka timaado in la keeno waa dadka yuhuudda iyo dadka christianka marka xidhiidhka ka dhexeeya runtii aad iyo aad ayuu halkan u badan yahay laakiin inta badan ma maqalo maadaama aad soomaalida soo qaatay soomaalidu markay gudahooda sheekaysanayaan mustafow waxaan filayaa inaad ka warhayse waxay yidhaahdaan annaga diintii islaamka iyo dhaqankii islaamka iyo cuntadii xalaash ahayn meel walba ka ridnay waddanka maraykanka meelo aanay weligeed gaarin ayaanu gaadhsiinay arrintaasi ma dhabbaa horta waxaa jira markaynu kusoo noqono bertson powerkanba amba muslimiinta quwadda dhaqaale leedahay wixii la oran jiray xalaal marketku waxa weeye ilaa 190 bilyan oo dollar xalaal marketka markaa maaha kuma koobna uun hilibkao qoro kuma koobna xalaal marketka waxaa ku jira pharmaceutical dawooyinkao kale inaan alcohol la gelin waa qeyb ka mid a vitaminada oo kale inay xalaal based noqoto waa qeyb ka mid a bangiyada oo kale wixii la oran jiray islamic usury oo kale oo waa qeyb ka mid muslimiinta mudaaharaaba mushraaka iyo ijaara waa 3 program oo iyaguna ka mid a muslimiinta dhaqaalaheeda laakiin waxaan waanay laga horreeyay yuhuuddu way soo martay oo usury iyo anti finance way soo mareen iyaguba inay ka saaraan xaaraanta dhaqaalaha xagga ganacsiga iyo bangiyada koshery iyagu xalaasha hilibka sida loo qalo yuhuuddu way soo martay presbyterianku way soo mareen marka quruumo hore christianku weli imika ma cunaan hilibka xalaalka maalinta axadda hilibka xaaraanta marka way jireen dadkuna way soo mareen laakiin inagu meesha aynu soomaalida ku keenay inaga laftigeena waxaynu soo kordhinay wax aada iyo aada u badan oo positifa oo hadday noqoto suuqa oo kale xagga xalaal marketka caanaha iibka
iyo waliba toogu weyn ee Soomaalidu kaantay waxa weeye waa dadkii ugu horeeyay noqday visible muslim dad la arko iyagoo muslimna Soomaalida ayaa ugu horeeyay wadankan muslimiintu inta badan khamaar ma wada qaataan qof kasto khamaar sitaana ma aha muslim lama oran kartid qof kasto jeenis sitaana ma aha gaal marka muslimiintu way kala duwantay sida u labisato sida wax u cunaan sida alaabta u iibsadaan waa waxyaabaha aan ku darsinay wixii loo jeedo Islaamic consumer behavior marka dadka muslimka qaar waxay iibsadaan gawaadhida qaaliga qaar brandka jicilayeen qaar alaab magaraysa khamiis qura ku socdaan marka muslimkiiba ah aan si qura had qura loo wada eegi karin waxaasoo dhan waxaan ku darsinay wixii loo jeedo Islaamic consumer market waxaan dhigtay garayn karaysa abdisalaan waxa weeye suuqa tusaale ku siinay imika kambaniga weyn ee best buy ee sameeyay alaabta technology-ga iibiya wixii imika soo saaray qalab cusub oo muslimiinta ugu talagalay inaanay salaad u dhaafin in magaranaysa ay tukadaan xitaa shaqaalihiisa ku tarangariyay marka kambaniyaduba xitaa rabaa inay muslimiinta helaan sidii aan mar hore kugu dhawaajiyay McDonald wuxuu soo saaray imika sambuusa xalaal uu geenaya suuqiisa iyaga laftigiisa ay iibinayaan waxay imika soo baxay wixii loo jiray Samsung Cola kambaniyada maartay Coca-Cola haybiya marka kambani kasta wuxuu arkay imika suuqii Soomaaliduna suuqaas ayay ka mid tahay iyaga laftigooda dab yar ma shidayaan waxaana lagu qiyaasay purchasing powerka Soomaalida $2 billion waana lacag aad iyo aad iyo aad u badan iyaga laftigooda markaad leedahay muuqaal ahaan waa dadkii ugu horeeyay la arko waxaan filayaa xagga labiskaad u jeeda ma iyaga ugu horeeyay dumar xijaab qaatay iyo rag 50 si toos u qamara markaad eegto Asiatiga kala oran Pakistanta iyo Bangladeshka ayaa dhaqanka ay nala wadaagteen laakiin iyaga laftigooda way kala qaybsanayeen laakiin percentage-ka ugu weynaa ee mar qura soo wada galay ee mar qura la wada arkay ee dhaqan visible muslimna watay Soomaalida ayaa ugu horeysay Soomaalidu laftigooda haddaad eegto waxay la timid baahiyo ka gaara muslimiinta kale waxay dad cusub dad aan luqadda aqoonin dad culture ka yimi aan hore loo gumaysan dad ku faraxsan diintooda iyo qalbi wanaagooda taas ay iyagu markaa la yimaadeen oo ay runtii kaga madha dhaliyeen dhaqaale ahaan dowlad ahaan iyo system ahaan iyo degeen ahaan iyo waliba siyaasad ahaanba marka runtii waxaad odhan kartaa iyaga laftigooda mustaqbalkooda haddaanu kaba sii ficneen kuwii hore muslimka waa bright way Soomaalida markii aanu qiimeynay iyaga meelo gaar aanu ka qiimeynay 180 waa dad shaqaysta 20% baa imika guri leh 10 sano kabacdi 190 guryahooda yeelanayaan laakiin cabdisalaan oo meelaha Soomaalidu aanay ciidamo ku gaadhin waa xagga tacliinta jaamacaddan qura imika Mareyka halkan Minnesota ku taala sanadku waxaa ka baxay ilaa 1500 qof waxay kaloo iskureeyeen wixii loo jeedo minority educational gap farqi u dhexeeya tacliinta dadka ajaanib dadka caadi iyo dadka madow Soomaalida ayaa soo xidhay waayo raidka ay Soomaalidu kaga baxaysay iskuulka ayaa aad iyo aad iyo aad u cajiiba waxaad arkaysaa guryaha qaar hooyo agoon wadata 7 caruur ah oo 10 sano 15 sano luqadda garanay silic ku keentay ayaa maanta 7 ka baxaya jaamacadaha markaa Soomaalidu waxay noqotay runtii successful story ummad aad iyo aad loo jeceliyo oo loogu farxo anigu waxaan ahaa dadkii ugu horeeyay la shaqeeyay Soomaalida muddo deymaka 15 sano ka hor state-ku ma aqoon waxa laga fikiri jiray mustaqbalka sidee noqon doono ummadani laakiin maanta halkan waxaan kugu sheegayaa cabdisalaan inay noqotay ummad guuleysatay ummad mustaqbal leh ummad aayahdu yahay kamid ummada Mareykanka waana ummad aad iyo aad mustaqbal u leh oo wanaagsan weeye iyaga laftigood laakiin dhinaca kale ma la oran karaa sawirka mid kala barbar socda oo ah in Soomaalidii ilgaare lagu eegayo in loo arko in ay noqon karaan dad halis ay ka iman karto khaasatan waxa lagu tilmaamo xagjirnimada kelmadda xagjirka haddaad eegto xagjirnimadu waxa weeye waa American historical system kay ku jirta kama maqna bilowgii Mareykanka waxa lagu abuuray xagjirnimo markii hore British-ka la dagaalamay British colony baan ahay xagjirnimada dad Mareykan ah intay kaceen kasoo horjeestay waa tii la sameeyay wixii la oran jiray Tea Party Massachusetts Mareykanka ayaa diideen cashuurta bixiyaan adeecaan British ruleskii dabadeedna hub ay qaateen hubka ugu weyn ee halka Mareykanka waxa weeye First Arm waxa weeye waa statue-ga Mareykanka inuu qofku isdifaaco marka horta Mareykanku weligiiba kama maqnayn abaabulka maanta hadaba yahay abaabul weyn jiro boqolaal group oo xagjira baa jira waxaa jira neo-Nazism baa jira Waco Texas arrin ka dhacday baa jira conservatism badan baa jira qaar aan tahay muslima baa jira marka waxa weeye xagjirnimada waa system-ka Mareykanka kolba indigenous group inuu soo baxo laakiin muddo ay qaadatay muddana way ku dhamaataa laakiin ummadu aanay fahansanayn cabdisalaam aan doonayo ku dhawaajiya waxa weeye dhaqaalaha ugu weyn ee Mareykanka wuxuu ka yimaadaa waxa weeye waxaan la yiraahdo military war Mareykanku it has to be when dagaal uu ku jira waayo General Electric haddaad aragto
هذا التفور وحصلوا محسمين ميليتري إكويدمنت ألتيلري بوين وحن هوب أوردن ده قاله مريكا هو هوب إيبس وين مريكا كلهم منو الآن كروا هدانا دون كويس وده حيسن بنجام بتشت كوين أيها حيستا مركا مسلم كان سجل لفت جيسي وسوق أسيا أبو راي مريكا كيش قاله يسي إن أرنتنا شرتو هلك لكن دبتو كشرته وحويان hayad kasta imi koway balaartay hadaa inta security uu balaartay fbi da way balaartay benagaan koway balaartay marka dhaqaale badan ayaa inagu filan miliyoono dhaqaalahaas ayaa marka magalaysa xubtiisa tabinisa waad oran kartaa bariyo dhexdaas waxa bilaabmay caruur dhoofta oo demogaraasi wadamo isku soo qarxisa laakiin waa incident aan loo qaadan karin Soomaalida oo dhameey inay tahay magalaysa dad xaq jira waxa weeyaan su'aasha meesha taalo waxa weeyaan muslimiinta aan eegnay muslimiintu sideebay u arkaan mareekanka mareekankuna sideebay u arkaa مسلمين تا بقول كي بس عاشن عبد السلام المسلمين تا مريكا كمركي عنو كقعدنا ديتا واحد قيحين ودن ودن كلام دي إنا نشرين ودمدو دين إنا نكون نقول دون المستقبل كا محاكين وحيابها كين واحد كمد ودن كنا كهلين فريدم عم بحرية عدالة نقارة تعليم ودن كنا يأمنين إنا نحبير على توقف كله إنا نشرين مركي بقول قف أي كون قدام ودن مدي مسلم كا بقول كقف واحد شجع يعني ودن كمسلم كمردم بيه كون نقول دونين aye sheegan sababaha uu sheegay waxa wadamadii muslimka in cadaalada ka jirin ee xi ka jirta corruption ka jira waxay soo arkeen walaalkoodii muslimka oo ku dulman muslimki waxay soo arkeen dhaqaalihi umadaas lahayd oil iyo resources oo ku soo noqonaya mareekanka marka muslimiinta wadankan waa muslimiin wadankan aamintay oo aan laga lahayn oo fundamental american muslims ah su'aashaas boqolkiiba 90 dadka muslimiinta saasay qaateen wadankan waa wadanka ina kamalaha waana dareensan yiin waana ka dhab maxaa marka la su'aalay dadkii Mareykanka 190 waxay qaadeen dadka muslimiinku inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee ku noolaan kara Mareykan sabab Mareykanku saddex qor uu ka yeego wuxuu ka yeego capacity credibility iyo content maxay ka dhigantay qofkaas dhaqaale ku filan ma soo saaray isaga reerkiisa muslimiintu waa dadka ugu sareeya capacity ma leeyahay tacliin iyo aqoon waa dadka ugu sareeya credibility ma leeyahay qof ma yahay character oo discipline leh ha dadka muslimiintu waa dadka kaliya buuxiye marka dadka mareekanka waxa ku sheegay waa dadka kaliya ku noolaan kara american dream marka waxyaabaha sunu way jiraan en mustafa ugu dambeynti en maadaama sawirka quruxda badan laad ka baxsay muslimiinta wadankan iyo sida guud ahaan looga arko haddana ismaan dhaaf ba jira sida labadeenuba aynu qirray dad fara badan oo kalena ay qirsan yihiin sidoo aragtaa mustaqbalka muslimiinta wadankan mareekanka en muslimiinta dhaatada aanu qaadnay waxa la qoondeeyay 2020 muslimiinta sidee noqonaysa muslimiinta orda diinta muslimka ee number 1 noqonaysa mareekanka 2050 waa diinta muslimka waxaanu eegnay diimaha oodan catholic presbyterianka lutheranka waxaas dhan waxaanu soo wadaagnay iyo ta muslimka diinta muslimku waa diinta ugu badan ee la qaato dadka mareekanka ay qaataan waa diinta ugu yar ee dadkii qaatana ay ka baxaan markii loo eego diimaha kale inta badan dadku way ka baxaan een magaranaysa waxa kale oo imanaya oo la furay imiga migrationki ugu weynaa ee dadka muslimiinka imiga siriyaanki afghanistanki soomaalidi waa dadka ugu badan ee imanaya imiga dadka mareykanka marka diintii muslimku kor ayuu ka caysa 2010 kale waxa noqonaysa diinta mareykanka ugu weyni waxa noqon doonta diinta muslimka waana fact dhaba mareykanka uu ogeeyay waxa inagu xigta waa diinta catholic iyaga waxa ka baxa 515 ayaa sanadkii ka baxa teenina 520 ayaa kor ugu dhaka marka wadankan mustaqbalkiisu waa wadan muslim marka muslimiintina waa kala jaad oo tii California deganayd tii Los Angeles deganayd en Cabdisalaano way kala duwan yihiin waxyaabaha aan doonayo imi ka inaan ku sheego imi waxa jira magaalo la yiraahdo Mecca oo ku taala Mareykanka oo dadku aqoonaan magaalada la yiraahdo Michigan ee Dearborn ku taala waa magaalada ugu muslimiinta badan leh waxay imi laga furay dukaankii ugu weynaa Walmart oo completely haya halaal market marka kambaniyadeena iyo deegaankeena uu suurto galaya waxa iyadana mudan oo aad iyo aad aan uga shaqeynay 10 sano ugu dambeeyay xaqi bangiyada imika Dal Jones iyo haddii aad tahay kambaniyada ugu weyn stock options ka amba mutual fund ka amba liquidity ka wixii deemagaraysa finance ka shaqeynayo dhan waxay soo saaray stock muslimna kambani kasta wuxuu sameeyay imika inuu sameeyo lacag lagu talagalay dadka muslimiinta inay adduunka galiyaan oo lagu gadin hub lagu iibin khamri gambling amba inuu ku jirin dhilooyin iyo wixii prostitution ahaa waxaas oo dhameeyay waxa ka noqotay bangiyada muslimka marka waxa weeyaan muslimiinta sector kasta way galeen toogu muhiimsan ee mareekanku arkay mareekanku ka aqal badan cid kasta wuxuu arkay 1.5 billion muslimiina
1.5 billion muslimiin oo global market ah noqon doonta 15 years 2.5 billion people noqonaya hadaanu suuqooda gacanta ku dhigin mareekanku ma sii jiri karo sida kaliya ugu dhigi karana waa inuu noqdo multicultural market ku inuu galaa muslimiintuna waa inay qayb ka mid ah noqota marka muslimiintan issue ku arka kuma arka adduunka kale oo dhan waxaanu ka aragnaa muslimiinta weyn ee ku jirta imika mareykanka militariga waa boqolkiiba laba waxaa laga furay masaajido military base ayaa wuxuu leeyahay maanta masaajido oo kitchenkii aad ka qaadanaysa cunto xalaal iyo maganaysa wixii diintaada keenayay sidii aan kuu sheegay waanan jecel inaad soo siyaarato hawaii muslimiinta ugu badan ee hawaii degan waa military officers hadday noqoto naval baseka hadday noqoto anigu masaajidan kula tukatay marka waxa weeye muslimiinta sidaynu aragnay maraykanku waxa weeye waa deeply rooted waxaanu ka mid nahay society-ga waddanka runtiina waddan aan kaga kalsoonahay maanta kan ma jirto marka muslimiinta khibradeedana waa taas mustafa maxamed mustafa martin aad iyo aad baad u mahadsantahay intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo marti weeye ugu ahaa aqoonyahanka mustafa maxamed oo ku magac dheer mustafa martin oo ku nool magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka